tan iyo intii dowlad hoose ee wajaale ay kala wareegtay shirkadii gacanta ku haysay qashinka magaaladaasi ayaa waxa ay dowladda hoose ee wajaale waday olole nadaafadeed oo isdabajooga oo ay ka fulinaysay dhinaca galbeed ee magaalada wajaale gaar ahaan xaafadaha loogu magac daray allaha u naxariistay xasan cawke. Haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa ka warramay ololaha nadaafadeed ee ay ka wadaan xaafadahani. Marka maanta galbeedka waanu soo dhammaynay, maanta waxaan gebagabaynaynaa qaybtan bariga. Halkanaan ku jirnaa waa hartii xasan cawke, ninkii magaaladan togwajaal raggii aasaasay buu ka mid ahaa, allah u naxariisto. Marka halkan oo bariga oo dhani xashiishka iskugu keeno ayaa aan maanta labadiiska rogo iyo cagaftan aan iskugu keennay si xashiishka intaan isku wada laabno aan u qaadno godka xashiishka u geyno. annagoo jaaniskaa kaga faa'idaysanna xilliga roobka inta ka horeysa in dhulku nadiif wada noqdo ayaan doonaynaa. sidaa daraaddeed waxaa noo qorshaysan haddii aan la yidhaahdo inaan maamul daadejin samayno oo xaafada magaaladaan afar waaxood u kala goyno, afarta waaxood guddiyaan ka dhisaynaa, makarafoonnadii gacantana waan u samaynaynaa, jadwal baan u samaynaynaa. haddii aan la yidhaahdo maalin kastaba ololaha maalinta la leeyahay inay xaafad walba maalinteeda annagoo maamul ahaanna maamulkuna uu ka qayb galo. xashiishka guri jirtay magaalada wajaale shirkadii halkee bay ka dhacday? kolley waa la socotaan. kolka horeba shirkadda maamulka degmada ayaa u dhiibay oo heshiis baa jiray maamulka degmada iyo shirkaddu galeen. maamulka degmada lahaa qaybna shirkadda ayaa qandaraas ahaan qaadatay. marka shirkaddu heshiiskii bay ku faylgarowday. sidaa daraaddeed maamulka degmada ayaa ee dowladda hoose municipality-ga ayaa tuus gacantiisa aanu ugu soo celinay oo hawshii gacanta ku haya. waad arkaysaan oo xilliga ay waqtigu marayo ama saacaddu ay marayso waad arkaysaan waa kowdii iyo barkii. waxaan u sheegaynaa xaafadaha degan ballega agagaarkiisa ee xasan cawke inay qashinka ay jawaano ku guraan, baabuur baa u iman doonta oo ka qaadi doonta. laakiin hadday ballega iyo kusoo agshubaan iyo muxuu ahaayey waddooyinka saxaadii baa xumaanaysa. fariintaan u sheegaynaa dadweynaha degan xaafadda ballega xasan cawke eeriyadiisa intaasaanu u diranna. waxa weeye kolley dee intuu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. marka waxa weeye ololaha nadaafadeed baa ayaa soconaya oonu wadanaa. waxa weeye bulshaduna inay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda ayaa waajiba. sidoo kalena dadka xaafadahaasi dega ayaa ka mahad celiyey ololaha nadaafadeed waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maxamednaqana qashinkaa meesha laga qaaday ee dowladda hoose ka qaaday waa inay doomiyi iyo xooyif halka waran nadaafadda maanta laga bilaabay meesha hawsha aad iyo aad baan ugu fogay iyadoo ag ka baharere so waxa laga wax naga caawiya anaagu hay xataa taa inaa gubayn taa gubanaysa anagaasoomaabka. marka maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaama xoogeeyaha iyo dowladii hoose arrinka ay ku tallaabsadeen boqolkiiba boqol baan ugu warjoogna. waa cilmi maxamed jaamac fogaan araga horta star tv magaalada togwajaale.